بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وحنا وناكسنا خيارتها ودا نقلتها عن قادة ساي ميل كستو دافها عالم كان نقلت سعوتان هالكين وحرون توررك استارتي في كل يهي مقالة دهار قيساء كل سودة ودا وررك يعني دينك هاي نيدالك يدوني دي انتي داكلا وحنا انتي انها ودا كوة دا سوغان نهاي يدين ورمي دوناني قوى حرين محمد كوسار قد بدا وررك يقوى وين داون دون تان نوحا كميدا hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka daafurtay qorshaha ay 3 sano ee soo socota hay'addaasi ku shaqeyn doonto. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta jeerasha dalka. Jaamacadda Gulis Farer ee magaalada Berbera ayaa waxay munaasabad u sameeyeen 12 arday kuwaas oo ka mid ah ardaydii ku guuleystay imtixaankii ay qaaday hay'adda shaqaalaha dalku. Koox ka socota qaramada midoobay ayaa waxay xaalad indhayndhayn u tageen magaalada Hudaydah ee ka tirsan dalkaasi Yemen. ayaa hawada naga daawana saayintaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan intii socota xilligelinta wareedda Star TV qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intii aan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa